ka warran hadii lagu yiraahdo waxa lagu diraya 8 maalmood oo mission ah oo at space ka ku tagaysid waa cirka duushiisa lagu saaraya dayax gacmeed 8 maalin kadibna aad ku soo laabanayso barse ay dhici weydo oo aad ilaa iyo intaas oo bilood meeshaasi aad ku sugnaato hadaba sida la socotaan labadan shakhsi oo u dhashay Mareykanka ayaa waxa loo diray 8 bilood oo mission ah oo ay ku tagayeen space ka sidii ay 8 maalmood ee mission-ka ugu tageen ayaa waxa ka halaabay dayax gacmeedka la socday kaasoo lagu magacaabo Bowen Starliner. Bowen Starliner kaas ayaa cilad ku timaaday. Hadaba labadan shakhsi waxay ku xayiran yihiin June sanadkan ilaa iyo hadda ay ku xayiran yihiin Bowa Space-ka ayagoo ku jiro International Space Station-ka oo ay ku sugan goobtaas sidii lagu soo badbaadin lahaa. Hadaba NASA oo ah Mareykanka dadka la yaqaan ee space ku qaabilsan ayaa waxa maanta shaacisay in labadaas qof la soo celin doono ama la isku day doono in la soo celiyo 2025 February. Hadaba adiga hadda tahay lahayd maxaa sameyn lahayd mise ogashahay in lagu geeyo space ka horta jawaabta adan ka sugeynaa.